بسم الله الرحمن الرحيم لقد سألت كل سودة بعضها واركها في النمو قد بدي سنة وحا أقوها وين يا دائما يفهو ودماء كجرة صمال يكون مالقلين يساب بلايين دولار سيوح لوقا قبطرين عيفوذان أو دين عهور مرنتا ملتريق صمال يوارك السوصاري سراكيلا جانبها وشباب ودقا لم يوقع عنتها اللقود لقاي مدحوينها قلمودق ومقالة هوبية أتاقر اسمها تكيد مقالة سي maamulka Puntland oo kala diray golaha wakiilada ee maamulka si kadib muddo kordhin ay sameysteen iyo ciidamada nabad ilaalinaha u jooga dalka Congo oo bilaabay inay iskaga baxaan wadankaasi wiilkaygiyow he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig waa habeen jumada taariikhdan ay ku beegantaa 8da bisha 12aad ee sanadka 2023 dhigisa ku soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan hay'adda IMF ayaa wadamo ay ku jirto Soomaaliya ku maalgelinaysa balaayin dollaraasi wax loogu qabto dhinacyo badan oo kamid ah horumarinta guddiga sare ee hay'adda IMF ayaa kulmi doona 18ka December si ay wada hadlaan dhinacyada Soomaaliya idana hore la qorsheeyay in bisha December Soomaaliya laga cafiyay ma badan ee lagu leeyahay muddo dheer afhayeenka sanduuqa IMF Julian Kazak ayaa shir jiraad ku tiri tani waxay u noqon doontaa horumarka soo socda iyadoo intaas ku dirtay in golaha fulinta ee banka adduunka ay maalinka hor kulmi doonaan isla arintan Soomaaliya iyo IMF ayaa gaaray heshiis heer shaqaale ah bishii November iyagoo ku heshiiyay in muddo 36 bilood ah dalka laga taageero sidii kor loogu soo qaadi lahaa keedka dhaqaale ee dalka waxaana heshiiskaas ku jira 100 milyan oo dollar oo IMF ku bixin doonta sidii loo gaari lahaa yoolkaasi dhaqaalaha ayaa qayb ka ahaa dib u eegis lagu sameynayo siyaasada dhaqaale maaliyadeed bulsho ilaa iyo 8 wadan oo Afrikaan ah iyadoo ujeedkoodu tahay in ay furto boorsadeedii maalgelinta si ay u xoojiso keedkooda daciifinta iyo bixinta taageero miisaaniyadeed ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay IMF dhammaystirka dib u eegistan ayaa keentay in ka badan 1 bilyan oo dollarka Mareykanka ah lagu maalgelin doono todoba kamid ah 8 wadan oo ay ogolaadeen gudiga fulinta ee IMF wadamada la maalgelinayo ayaa waxaa kamid ah Soomaaliya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Rwanda Tanzania Gambia Comoros iyo waliba Senegal Militariga Soomaaliya ayaa war ka soo saaray saraakiil ajnabi ah oo shabaab u dagaalamay kuwaas oo gacanta lagu dhigay Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay inta u dhaxaysa degmooyinka Baladweyne iyo Buluburta ee gobolka Hiiraan saraakiisha howlgalka hoggaaminaysa ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalkaas uu ahaa qorta gowrada Al-Shabaab sidoo kale saraakiisha ayaa warbaahinta u sheegay in gacanta lagu dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waas oo ay ku jiraan ajaanib isla markaana aasaayay miino si dadka shacabka ugu dhibaatayaan taliyaha ciidanka qaybta 20aad ee xoogga dalka Soomaaliya Faarax Ali Waasuuge Faarax Kuushin ayaa ka warbixiyay howlgaladii ugu dambeeyay ee ka sameeyeen gobolka Hiiraan Galgaduud wuxuuna tilmaamay in ay gacanta ku dhigeen maxaabiis qaarkood ee ajaanibihiin kuwaas oo dagaal ka dhacay qayb ka mid ah gobolka Hiiraan lagu qabtay isla markaana qasaar xoogan lagu gaarsiiyay howlgal wada dheer oo ilaa 100 iyo 15 kilometir lagu soo maray oo ahaa oo baaxad weyn oo meel kasta oo hulana marka ay galeen ama meel kasta ay luuq ay galeen looga daba tagay waa ay howlgal soo bilowday labadii bisha soo bilowday ilaa saddexdii bisha ruux ka soo bilowday degmada Buule Burde aagga Leera kala Beyru ka soo bilowday oo kale uu ka bilowday aagga Mir Qoolay oo ka bilowday oo kale ta aagga Celdheer iyo xalallay oo kale oo ka bilowday aagga Ooyamago intaas uu ka wada bilowday waxaa la soo maray beerayabaal oo cadawga la isku helay oo maxaabiis aan uga qabanay wasaaradda cadawga ee meel kasta la isku helay asaa looga gacan roobanayaa waa cararay waa dhimanayay anagu meedkiisa oo aan arkaynin horyaha waa laga qaadanayay uu cararay
meel oo si toos ah noogu jirib dhigay oo si toos ah loola dagaalamayna waaba weynaba weyn ugu hor cararayeen kabtooda xun iyo caagi meel ku tuureenan arkayney iyo rasaasti ka cararan aan maxabiisna waka qabannay oo ila maxabiisan ka qabannay oo hal qof oo ajnabi yahay ama Soomaali ahay gacantan ku hayna kabacdi aagi feeski saddexaad wuxuu ka soo bilowday Graciani shalay ayuu soo bilowday Graciani ila Burdar intaas ayay hadda murfan waxaan soo marnay Burdar aanan mid Burdaran ku hakanay labada dhinacan haddana sifeyn u galnay ogolada ka dhanka dagaalamayaasha Alshabaab ayaa wili ka socda gobolada dalka waxaana kooxda ah laga qabsaday deegaano badan oo gobolada dalka ka mid ah dhigisa markana Ahmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha maamulka galmudug ayaa galabta gaaray magaalada Hobyo isagii wafdiga uu hoggaaminayo wafdiga madaxweynaha ayaa ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doortay galmudug xubno ka tirsan labada gool ee galmudug ganacsato siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Qorqor uu jeedada safarka Ahmed Qorqor iyo wafdigiisa ayaa ah dhameystirka balaarinta iyo dowdhis lagu sameynayo dekedda Hobyo. Dekeddan ayaa in muddo ah la doonayo in la dhameystiro dhismaheeda balse ma aysan suurtagelin. Hay'adaha hadda ayaa la doonayaa in dib u dhis lagu sameeyo dhismaha dekeddan ayaa waxa hore u dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu kala dirayo golaha wakiilada ee maamulkaasi kadib muddo kordhin ay sameysteen maalmada shalayd. Ifraah Ahmed Hussein Maamulka Puntland ayaa sheegay inay talaabooyin sharci waafaqsan ka qaadayso baarlamaanka Puntland kadib markii uu sameystay muddo kororsi hal sano ah. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir oo wareysi bixiyay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta sanadka ah ee uu sameystay baarlamaanka Puntland. Wasiir Ciidi ayaa sheegay in gabi ahaanba dikreeti madaxweyne ama go'aan maxkamadeed lagu kala dirayo baarlamaanka hadda jira isla markaana la bilaabi doono xulista xildhibaano cusub. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in hadii xildhibaanada baarlamaanku ay diidan go'aanka kala dirista markaasi kadib sharciga lagu qaadayo maadaama aysan xasaanad lahayn ku dhawaaqida ay ku dhawaaqeen ay xeer ka soo saareen in baarlamaan in aan saxiyeen inuu baarlamaankani sii jiro muddo 12 bilood ah af ahaan inay dhagaha dadku maqlaan waa caqabad laakiin sharci ahaan caqabad ma aha mana sii jiri karto arrin sii soconaysa ma aha oo de sharciga qof ka sareeya sharciga ma jiraan mana aha sidii ragii hubaysanaa intay qoriyo qaataan dawladda qoriyo isla hortaagayo dawladdu shaqeyn maysa rag oran kara ma aha marka waxaan maleynayaa xogaha sumcada iska xumeeyeen waxa iman doonta sabti hadii la gaaro madaxweynuhu inuu soo saaro gudigii xulista baarlamaanka waraaqaha loo geysanayay beelihii waraaqahiisa taa dadkay soo xulay inay wara iman doonaan shaqaduna socon doonto iyaguna waxa weeyaan dhagta bari baa la maqli jiray la maqlay xildhibaano yiri sanad baan sii jiraynaa inaan sii jiri karin furayaasha baarlamaanka laga qaadan doono loona doono martay xogaymihii iyo ragii maamulaya arminka ahaa ee maamulaya shaqadii hasii wadeen ahayd in waxay waraaqaha loo keenay inay qabtaan dawladuna shaqada gacanta ku qaban doonto hadii aanay noqonin maartay in ay noqoto in maartay lagala soo hormaraba oo la yiraahdo hadii ba adideen in habraaci doorashada lagu gali jiray aad ka hortimaadeen waa la idin kala diray oo dikriyata la idin kala diray ama ba muxuu ahaay xukun maxkamadeed dastuuriga baa la idin ku diray hadaanay noqoninba nimanka shaqadoodu way dhamaatay doorashada inta ka hay dhamaan in maamulaan oo inay soo saaraan warqadaas baa uga hadhay shaqo kale u hadhay ma jiro nimankaas golaha wakiilada Puntland ayaa sameystay muddo kordhin hal sano ah iyagoo ansixiyay go'aannadii ismada SSC qaatumo ku xaliyeen khilaafkii doorashada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dana ayaa habeen hore ka laabtay go'aankiisii doorashada qof iyo cod kaasi oo muddo uu ku dhaganaa Saciid Dana ayaa markaasi sheegay inuu ogolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorashada ee ka dhici jirtay Puntland. Dhegeystayaal warka VN1 oo idin kaga imaanaya shabakadda wararka kulmiyo markaan aqbaraadka dibadda ciidamada nabad ilaalin u joogay dalka Congo ayaa maanta bilaabay inay iskaga baxaan waddankaasi kuwaas oo in muddo ah kula dagaalamay koox ka soo horjeeda dawladda. Ciidamada nabad ilaalinta ayaa ka soo jeeda dalalka Uganda, Kenya, Burundi iyo Koonfurta Suudaan waxayna muddo sanad ah dagaal kula jireen falaagada mucaaradka M23 ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Kenya ayaa la baxday 300 oo ciidan ah, Koonfurta Suudaan ayaa la baxday waxa ayagana la baxeen 287 askari
إذن بروندي إيو غاندا أي شاقين إن أي لبي حدونان عيد مدودا مال ما سوادن مدحوينا كونغ وفلسكس تشكيد يا يوحا ودي دي إن مدودا لورد إري عيد مدان أداد قرين يا أسكرتو دا أكالبح يا دلك كونغ وحونكو إيدي إن هوشي لا إقد مدى أي سنسفي عن وقدن لغسي الوركبين وانا جنتا.